Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Shacali Dheere oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal asbuucyo ka hor ka dhacay deegaanka Ceelkooxle ee gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay xilli dad badan ay aamineen wararka sheegaya inuu geeriyooday. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Bare Yabaal ee duleedka degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, mana uusan soo hadal qaadin wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku qotoma geerida la sheegay. Dowladda federaalka ayaa laba asbuuc ka hor sheegtay inay dishay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere, waxaana warkaasi sii baahiyey warbaahinta Soomaalida, inkastoo ay ku sheegeen inaan la xaqiijin karin geerida Cali Dheere oo ugu dambeyn sababtay inuu la hadlo warbaahinta taageerta. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab Cali Dheere inuu u geeriyooday 2 bishan Oktoobar kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaalo xooggan oo ka dhacay deegaanka Ceelkooxle ee gobolka Hiiraan 29-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Xilliga ay baahisay warkan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmiya, mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay u sheegto inay dishay Cali Dheere. Bishii Agosto ee sanadkii 2021, war saxafeed ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa rag uu ka mid yahay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku daray liiska argagixisada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mar kale dib uu soo hadlo Cali Dheere, kaasoo dhowr jeer aan la xaqiijin wararka sheegaya geeridiisa? Kornel Baco oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA, ahna khabiir dhinaca amniga, ayaa weydiiyey su'aashaasi. Midiina kale qolooyinkiina saxaafadda, hal Cali Dheere, Cali Dheere yaa dhalay, yow la dhashay, yaa jooga muxuu ahay magaalooyinka oo la yaqaanaa? Ilmaha uu dhalay yaa aaway? Xaggey joogaan? Ma isqarxiyeen? Xaggey aadeen? Iskuullada ay dhigtaan, jaamacadaha ay dhigtaan, naagaha ay qabaan, waxaasoo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameeya? Cali Dheere waa la dilay, maalin unbaa muxuu ahay la dili doonaa? Ama maalin ayaa tii Allah u imaanaysaa? Waa asaga iyo Axmed Diiri oo hadda sariir saaran oo maarata oo sakaraade. Baaritaanka noocaas oo kale inaad samaysaan aa la rabaa, inaad guryahooda aad raadisaan, meesha ay degan yihiin iyo iskuullada ay dhigtaan. Marka waxa waa Cali Dheere dhintay, Cali Dheere inuu sii noolaadaa fiican waxa waa iyagoo dacwo u haystay Rabbil Caalamiin ay soo hor istaagi doonaan. Marka Cali Dheere la dilay, Cali Dheere dhintay, dowladdaa sheegtay wax macnaha ma samaynayso. Nimankiina saxufiyiinta waxaad samaysiin baaritaan sameeya. Baaritaanka aad samaynaysiin waxa waa caruurtooda intay joogaan, waxaan maqlayna qaaraa Maleeshiya iskuul ka dhigtaan, qaaraan waxaan maqlay muxuu Pakistan ka dhigtaan, raadiya kuwaas raadiya. Hadda waad arkaysaa meel kasta waa lagu jabiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u istaageen inay maaragtay dadkaasi ay laayaan. Midda kaleeta kuwa la degan oo magaalooyinka la joogo oo fulayaasha iyo iyaga waa isku mid, waa dad dhaqan erogeen tuulooyinka ay haystaan la degan oo takfiira waaye, iyaga iyo kuwa ay dhex joogaanba waa isku mid waaye. Yaa la kala soocin? Ha la soo qabqabta caruurtooda, muxuu ha la keena naagahooda, silanka dowladda inay u oodo, muxuu halkaa lagu maxkamadeeyey wixii ka soo haray qashinkaas. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.